guddida beelaha bariga burco ee lagu soo doortay shirkii gar adag ayaa shir jiraayd ay ku qabteen magaalada burco waxay qaadeen shir la sheegay in lagu qabanayo degmada Bilidhig ee gobolka Togdheer waxaanay sheegeen in wixii shir ay la qabanayo inay qaban karaan oo kaliya madax dhaqameedka iyo guddiyada deegaamadaasi iyagoo xusay in wixii shir ee beelaha bariga burco qabsanayaan ay qaban karaan guddidii gar adag lagu soo doortay oo kaliya waxaa la caadeystay beryahan dambe in baaqayo la jeediyo oo la yidhaahdo habar jeclo la sheegto guddiye habar jeclo la sheegto guddoomiyeyaa la sheegto oo shirar lagu baaqo oo la yidhaahdo waxaa lagu qabanayaa shirar dhulal cayiman oo cayinaba oo kale Bilidhig oo kale lasoo hadal qaado leeyahay shirar habar jeclo baa lagu qabanaya waxaan uu sheegaynaa aan uga digaynaa dadka maanta laga bilaabo inaan wax shiraho lagu qaban karaa aanay jirin shirarka cid baa wax ilsaaran dhaqanka oo suldaanka guud hogaaminayo salaadiinta iyo boqorada iyo cuqaasha oo suldaanka guud hogaaminayo iyo guddidii garaadag unbaa shirka ku baaqi karta oo qaban karta shir habar jeclo intaasuba qaban karta qabanno aan uga digina cid kasta oo teetal sheegata aanay lahayn waxay mudanaysaa ciqaab bay mudanaysaa ciqaab bay mudanaysaa waxaan leenahay guddida guud iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo dhaqanka iyo boqorada intaasaa reer kasta tusmo iyo taluliy reer kasta tusmo iyo taluliy looga taliyo tusmo looga taliyo iyo hoggaan taliya ayuu leeyahay maalin dhaweyd shir baa lagu qabtay London lalyabarjaliyabaris baa lagu midaynaya maalintii baa lagu qabtay Shafiil habeenkiina waxaa lagu qabtay Burco waana labada beelood ee intaa ballaarka leeg oo la midaynayaabaa la yidhi maxaa laga midaynayaa isweydiinta waxa le maxaana ay isku hayaan maxaa laga midaynayaa waa laba reeroo walaalaa waa laba reeroo wada degan waa laba reeroo isdhalay waa laba reeroo aan maanta wax dhacdo ahoo dhib ahoo dhex taalla aanay jirin dhulku wuu sii kala xasaasisan yahay nimanka ku dhawaaqay shir Bilidhig baanu qabanaynaa Bilidhig waa magaalo la wada degan yahay oo dowlad kale inala degan tahay iminkadana ay rabshado ka jiraan looma baahna dhaqdhaqaaq badan iyo wax dambe kale oo carqalad keena hadda laga soo baxay oo faraa lagala soo baxay in qaboojiye wixii ka dhacay anigu degmadan u dhashay odayaasheedan ka mid baan ahay waxa weeyaan guddida guud ee habar jeclana aniga ugu jira waxaan reerku isla qaadan wax garadkiisu iyo cuqaashiisa iyo salaadiintiisa iyo boqoradiisu habar jeclana la qaadan haddii reer daayar iyo allamagan iyo xuseen cabdilaydhaan waa ku shirayna hadee iyaga u xora laakiin habar jeclo magaca habar jeclo adeerin marka uu halkaa tago wuxuu geystaa aanan u fadhiyaynin ama dhibta ka timaadaa shir baan ku qabanayaa anigoon cidnaba kala tashanin wax suurtagala maaha dabad iyo gudo ama qolqol joog ha ahaada ama qurba joog ha ahaadee cidda ku baaqda shir beelweynta habar jeclaa waxaanu uga digaynaa inay mari doonto ciqaabteeda hay-adaha amnigana waxaanu ogeysiinaynaa oo aanu cod dheer ku ogeysiinaynaa una keeni doonaa waraaqo rasmiya in wax laga qabto oo arrinkaa wax laga qabto waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka caafimaadka Salabaan Ciise xaq la toosiyey oo aanu ilaa maalintii shubanku bilaabmay mar qura bari dhigin oo ka shaqaynayay ayaan aad iyo aad guddi ahaan aanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa iyo gobol ahaanba hadday jiraan xagtimo ka soo gaaray ninku markuu shaqaynayo kolle xagtimaha soo gaara hadday jiraan gobolka xagtimo ka soo gaaray Salabaan waxaanu leenahay haddii xagtimo kaa soo gaareen xaal iyo boolojis baanu kaa siinaynaa ninkii reerka wax weydiisanaya beelweynta habar jeclo dhinkii wax weydiisanaya xangullaheeda wuu yaqaanaa iyo siduu ugu imaanayo laakiin caruur yar yaroo meelaha joogta inuu bili la qaysto oo yidhaahdo haddii eebba xugmaayo habar jeclo yaabar yoorisba la heshiisee ku soo dhuunto waxa loo baahan yahay maaha
مهد علي قودر ستار تي في برعو.